Degmada Dhoqoshey ee gobolka Togdheera waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyay maxad diini ah oo lagu baran doono culuumta diinta Islaamka, maanta kaas waa oo ay maalin jimcaha hirgeliyeen insha allahu. qabajoogta ka soo jeeda deegaankaasi. Munaasabadani oo ahayd mid lagu daahfurayay wejiga koowaad ee maxadka degmada Dhoqoshey, waxaa ka soo qayb galay waxgarad, aqoonyahan guddoomiyaha degmada Dhoqoshey, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddan ee gobolka Togdheer, iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiina waxaa maxadkaasi diiniga ah ka warbixiyey Cabdirashiid Aadan Maxamuud iyo Nuura Aadan Xirso oo ku hadlayay afka qurbajoogta hirgelisay maxadkani, waxaanay dadweynaha ku nool degmada Dhoqoshey ugu bushaareeyeen in maxadkani lagu baran doono si lacag la'aana. Waafaqsan 20-ka bishii Dilxaj 1439, waxaynu daah furaynaa insha allahu haduu ilaah yidhaahdo maxadkii degmada Dhoqoshey. Maxadkan hadday kutubtiisa noqoto iyo haddii ay mushaharka macalimiinta noqoto, dhammaan waa laydinka xilqaabay. Haddaad tihiin reer Dhoqoshey, idin kale waxaa laydinka rabaa ardayda insha allahu inaad keentaan oo maxadka ay ka faa'iidaystaan. Anigoo ku hadlaya magaca dadkii soo abaabulay qurba joogtii isku ka soo hindistay lahayd abaabulkiisa, qorsheyntiisa, hirgelintiisa, insha allahna rajaynaysa inay hore u sii wadaan. Waxaan dadka oo dhan insha allah reer Dhoqoshey degmadiisa nawaaxidiisa aan marka hore doonayaa inaan uga caddeeyo inaanu maxadkani u gaar ahayn shaqsi gooniya, faamili gooniya, cid gooniya, degaan gooniya, ee cid kasta oo islaama uu furan yahay, khaasatan dadka degmada Dhoqoshey ku nool. Waxaan dhagax dhigi doonaa maanta geydkii maxadkan, waxaan doonaynaa inaan maxad weyn oo ballaaran ka dhigno. Qaar ka mid ah dadweynaha degmada Dhoqoshey ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin maxadkan cusub ee lagu baran doono culumta diinta Islaamka, waxaanay ballan qaadeen inay ka faa'iidaysan doonaan. Maanta waa farxad aad iyo aad kule anigu noloshayda intaan Dhoqoshey joogo farxaddii igu weyneyd. Waan ku faraxsanahay dugsigan maxadkee diiniga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanan soo dhaweynaynaa haddii aanu nahay degmada Dhoqoshey. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa dadkii soo aasaasay, dadkii dhisay, jasaakumullaahu khayr baan leenahay. Waxaan ahay maamulihii dugsigan maxadkan diiniga ah. Haddaad daasho dadkaaga aad wax u dhigi weyda adiga ayaa nusqaani kugu dhacday. Taa la iska ilaaliyo waxaa loo baahan yahay. Dadkaaga marka horeba waajib buu kugu ahaa inaad waxbarto. Haddii dad Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sakhiray aan ka faa'iidaysanna maxadka. Guddoomiyaha degmada Dhoqoshey Maxamed Seeteye iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddani Maxamuud Xasan Salebaan Doob ayaa dadweynaha degmada Dhoqoshey si weyn ugu gubaabiyey inay ka faa'iidaystaan maxadkan la hirgeliyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: maxadkan marka hore waa deeq Ilaahay inoo keenay. Haddaynu nahay dadweynaha degmada Dhoqoshey iyo degaamadeed oo dhan, waxaa inoo Ilaahay inoogu soo dhiibay oo gartay oo inooga faa'iideeyey dad walaaladeena oo muxsiniina. Waxaan leeyahay dadkaasi khaasa si fardiya iyo si jamcaba loogu duceeyey. Waxay inoogu leeyihiin abaalguud. Abaalguudkaasi waxa weeye waxa ay keeneen oo ku soo tabceen inay midho dhalaan oo laga faa'iido. Mar haddaan fiil la iska doonayn, mar haddaan buug lagu weydiinayn, ha laga faa'iidaysto si muglah loo keeno dadka. Magaaladuna hadday xagga diinta ka horumarto, xagga iqtisaadiyaadka kale iyo dunuwigana way ka horumaraysaa. Kan deegaanka degani xoolalay bay ahaayeen, xoolihii way ka baxeen. Dadkaa fikirayay yidhi war dadka aan waxbarno. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Waa qolada qurbajoogka ee Nuura aad xirsay nagala joogto. Aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo maalkiina iyo ubadkiina iyo caafimaadkiina iyo cuudkiinaba Allah idin barakeeyo. Gabagabadiina qurbajoogta deegaankaasi waxay dhagax dhigeen wejigii labaad ee maxadkaasi, Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Tirike, Kelsan TV, degmada Dhoqoshey ee gobolka Togdheera.